Okay, halkan waxaan ku sharxi doonaa sida copy and paste loo sameeyo. Sida aan horey u sheegnayba waxay la mid tahay sida dokumentiyada kale caadiga ah sameyso. Right click hadaad dhahdo copy paste, meesha rabto ayaad ku dhigi kartaa. Si la mid ah waxaad sameyn kartaa in aad halkaasi kasoo qaadato home ribbonka groupka inaad kasoo qaadato oo aad sidaa ku sameyso. Inaan cut yiraahdaan rabaa mathalan linekaasi oo dhan iswata. Waxaan sameyn karaa inaan sameeyo control x sida aad taqaanaan linekan tusaale ahaan sidaas ayaan cut ayaan leeyahay. Halkaasi baan dhigayaa. Waad ujeedaan columnkan asagoo iswata ayaan soo qaaday, halkan ayaan soo dhigay. Waxaa jira qaab kale oo aan u sameyn karno cut. Inaan tagno geeska columnka aan joogno kadib aan sida usoo qaadno halkii aan rabno aan keenno. Waad ujeedaa waxaan soo qaadnay booskiisi ayaan kasoo qaadnay, aan ku celino meel gees ayaan tagaynaa. falaarta 4 gees markay isku bedesho waan qaadaynaa, halkiis ayaan ku celinaynaa. Taasina waa cut. Waxay la mid tahay sida copy and paste balse booski ay moving ayaad sameynaysaa oo objectiga ama textiga meesha ku jiro isagoo dhan ayaad qaadaysaa, meel kale ayaad geynaysaa. Haddii aan rabo inaan kusoo daro column cusub amaba row cusub, saf cusub ama column cusub, haddaan rabo inaan kusoo daro maado cusub darajadeeda inaan halkan soo dhexgeliyo haddii aan rabo waa aan sameyn karaa. Meesha ugu fudud aan kasoo qaban haddii aan rabo inaan saf cusub aan kusoo daro oo id number waxaan dooranayaa eeda kadib right click ayaan leeyahay. Waxaad dooranaysaa insert, waxaad kusoo dartay saf cusub. Haddii aan rabo inaan waxaan kusoo daray column cusub, haddii aan rabo inaan saf cusub kusoo daro hal qof ardayda kamid ah inaan kusoo daro ayaan rabaa. Halkan waxaan riixayaa safka 6aad tusaale ahaan halkan inaan soo geliyaa rabaa saf cusub. Waxaan soo dhahayaa insert, halkaasi waxaan soo geliyey saf cusub, arday cusub magaciisa ayaan soo gelin karaa. Marka halkaasi halkan waxaan ku qori karaa mathalan id number ayaan ka dhigi karaa qaybtan ilaa halka ay ku eg yihiin ardayda. Si automatically ayaan u buuxinay. Halkaasina arday baa ka maqan, aan remove garayno haddii aanan u baahnayn delete ayaan leenahay safkaasi. Okay, aan usoo laabano. Okay, number 5 ayaa ka maqan meeshaasi, waa inaan dib ugu noqonaysa. Haddii aan rabno inaan markaa xadafno aan ka saarno aan delete dhahno qayb kamid a safafkani, tusaale ahaan daatada ayadoo dhan inaan khadka ka saarno ayaan rabnaa 4 ardaya. Kadib clear content. Haddii aan rabno tusaale ahaan inaan size-ka cabirka halkani aan ziyaadino aan isla ekeysiino, waxaa laga yaabaa in mararka qaar ay sidaasi ku yimaadaan folderka markaad daatada geliso aysan la ekeyn magacyada. Waxaad sameyn kartaa inaad sida u jiido marka dhex bartanka selka aad weyneyneyso aad joogto falaarta inaad u jiido waad sameyn kartaa. Midka kale columnka kale markaad joogto asagana sidaasi aad dhahdo waad sameyn kartaa. Balse sidaasi waxaa ka fudud in aad doorato dhammaan rowska aad rabto inaad ziyaadido kadibna mid kamid ah labada columnyada aad cabirkooda aad hagaajinaysid, laba kamid ah dhex bartankooda inaad tagto double click aad dhahdo. Magically dhammaantooda waxay noqonayaan cabirka ku habboon oo waxay qaadanayaan mid walba textiga cabirka halkaas ku yaala. Haday magac tahay wuu weyneynayaa, haday xisaab ereyga hadba dhererkiisa ayuu la ekeysiinayaa.